مرشلة يا برمقة وحبال غطي وحرا مرشلة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو ناسينا ما بغيرتها وذا نقراح يداي ميلك سو دافاء الدنيا دات كشوكتان وهاد كلا سعوتان تلفيشن كغران كي سومالي لان وغيب كلا وكميدا برنامجتي تحانها ها يعنو كل فقوران اي الصفر كي شاقو إردوان مدحوينها شموريا دا سومالي لان مدانا أحمد محمد سيلانيو اي وفتي بالاران وموك اي ميسان لها اي كوتاقين قبالة دا باريق اي سومالي لان كاسو صفر كاسي شاقو اي مدحوينها سومالي لان اي وفتيق اوهو قامين اي كوتاقين قبالة دا سي او سالك كوها يي سيدي وحقوغا لغو نغول لها حالة دا دبتا اي شعبك سومالي لان اي كوداقن جدا كلا دوان اي مدحوين أحمد محمد سيلانيو ومرايي سيدو كلا وحا بربر سودي مشاريع كلا دوان ومدحوينها سومالي لان او قارنا حاريق كاتشريي قارنا او دقاح دقايي تاسو مشاريع سي اي قويني جيد كبالاران اي قيمها وينو غفاديا شعبك سومالي لان مدد درنا اي كوتاميين او اوددد بالاران اي سوحدا قبالادا توق در اي سناغا damaanti ma ku soo dhawaada barnaamijkan oo ku soo qaadan doono mashariica uu madaxweynaha Soomaaliland ka yagleelay gudaha magaalada Burco alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiya wal mursalin aan mudane madaxweyne halkan waxaan dhagax dhignay saaka waa labo wado labada wado waa 2 kilometer iyo badh waa wadooyinkii madaxweyne aan naga caawisay 10 كيلومتر 2 كيلومتر iyo bar kamid weey waa institute-ka iyo Saleeban Kurul waa labada wado halkan waxay naga xigay iskuulka institute-ka aad garanaysay ee Burco qadiimiga ah ee Jarmalku ino dhisay bar deerkiisa waxa umad badan ba degtay dad badan oo danyar ah degtay waanu ka hawl galay deerkaas baan u sameeynay dadkii ku jireen dhul baan siino karo deerkiisina waan hagaajinay oo imi ka soo diiso dhimo waxa ka dhimidana madaxweyne wuxuu u baahan yahay in in dib loo qalabeeyo waxa hadii Ilaahay ka dhigo waxaan codsanayna in miisaaniyada 16 ka lagu daro qalabaynta iskuulka aad iyo aad baa mahadsantahay bismillaahir rahmaan rahiim wadana madaxweyne mayorka magaalada ayaa wadadu waxay tahay iyo intay ka kooban tahay inoo sheegay tan iyo waxa kuwa kale aynu dhagax dhigi doono iyo kuwa aynu furi doonaa waxa ay ka mid noqonayaa waa horumarinta ay dawladdu dalka ka qabanayso runtii halka waa laba wado waynu socon doonaa waa 9 wado oo 12 kilometer ah 12 kilometer weeye waxaan furi doonaa waa solarkii waxa weeyaan maxaa linki bilayska iyo gurigi naaw saddexdan waan furi doonaa hadii la yiraahdo ku soo dhaw
يكيد كي بيها مدحوين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. هذا هو فرح سلاين المشاريع التالية تلاوي يكون هو ربركة يكسو على قبل كتب دير مجالة برعو أينو مشاريع أينو لغا حدق أنه waxay ka mid yihiin horumarka dalka iyo dadka Soomaaliya iyo gobolka Soomaaliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay ka hawlgashay qolada maamulka iyo gobolka baxaysa xilka iska saareen. Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Ahmed Dar tumar dhagax meesh u dhigo dooyigii fayo uu gaadan yahay هيا isagana imkan xariga ka jirna hadii ilaahay ka dhig ha oo dowladda hoose ay fulisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilay oo mashruuca horumarineed ee intuu ku sugnay magaalada Burco gudaheeda uu ka hirgeliyay waxaa ka mid ahaa wadooyin kala duwan oo qaarna dhagax dhigay, qaarna uu xariga ka jaray. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mashaariica horumarineed ee dadku baahida weyn u qabeen ee uu ka yagleelay magaalada Sibrco waxaa ka mid ahaa wadooyin kala duwan oo isaga kala gooshi doona gudaha magaalada Burco, kuwaasoo madaxweynaha Soomaaliland uu qaarna dhagax dhigay, qaarna uu xariga ka jaray. waxaana hirgeliyay wadooyinkaasi dowladda hoose ee magaalada Burco oo ay shaqadeeda tahay iyadoo kaashanaysa dowladda dhexe. taangiyo biyood oo loogu talagalay in shacabka ku dhaqan gobolka Todheer gaar ahaan magaalada Burco loogu kaydiyo biyaha. waxaa kaloo ka mid ahaa tamar dhaliyaha cadceedda ee loo yaqaano solar system oo ay dowladda hoose ee magaalada Burco ay ka hirgelisay magaaladaasi Burco. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Siilay mashaariicaha si horumarineed ee kala duwan ee uu qaarna dhagax dhigay, qaarna uu xariga ka jaray ayaa waxaa warbixino kala duwan ka siinayay maamulka gobolka Togdheer.
garahan abrasaabka gobolkaasi iyo waliba mayrka golaha deegaanka ee magaalada Burcoon waxana mashruucaasi horumarneed iska kaashaday irgirintooda maamulka gobolka golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo waliba dawladda dhexe mashruucaasi kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliland oo ka yeglay gobolka Togdheer ayaa waxa u dhaceen sida tan kudana madaxweyne halkan waxaan dhagax dhignay waa labo wado wadadii GBL ciiga iyo dawladdu ay iska kaashanaysay wadada soo hadhay waa kilometir waa wadooyinkii aad naga caawiseen madaxweyne contribute ka ku darsateen weeye waa 2 kilometir iyo 300 meter labada wado aad iyo aad baan madaxweynu maasantay October imla shafiil balera waro ohaya waxay lamid tahay ohaya oo halka een ohaya waxa fada een ugu balaaran magaalada Burco waxaan ka wada madaxweyne dadka ugu badan burcaya xafada intagan marka waa meesha madaxweynayaashu codka ay ku kala helaan ama een xilbanaad ay ka soo baxaan halka lagu halkeenu ka soo baxnay ee codka ugu badan ka helay aad ka soo baxday aad ugu maayirka ku soo dhaweynaya laba maayirka ku soo dhaweynaya inta soo baan ku sheegay madax ku soo dhaw magaalada xafadaan mudane madaxweyne halkan waxaanu ka dhagax dhignay wada 2 kilometir waa mashruuci contribute ka dawladda dhex ka bixisay waxa kale aanu iska kaashay inaa contribute ku baaqay xafadan shafiil ee October loo jiray dadweynaha degan oo 2 kilometir ka marka distance ka labaad baan ku dareenaa anaguna reer shafiil qoladan waa October xafada waa tii shafiil aanu bixinay marka mudane madaxweyne 2 kilometir oo wada weeye deynad ku duceysaa baan doonaa ku soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim mashruucdan aad muhiim ka waa hayni iska dambay mashruucdan waa weyn ka socota magaalada aad baan ugu faraxsanahay ilaahay idin la qabto ilaahay idin la qabtaa leey mashruucdan aamiin Kandaliilaye dalakiyo bulsh
شده ادبت ايو حما دارار ايو خابن لدحتا قنو مدينة مدحويني أفرتن تاكي هي صدح دوا صعودة هدي على إيرادو ويغ حتى عنو بلابا إنو أفرتن مكاي دبيسترين يهير كنو كوين يهي أصلي شيء سكودة دو يهير أيان دوري نامانتا إنو تحرق نوو ترتو خنتي نبرعوصي نوو هاي عينو فرسي باش عبس عبيد توان جدا أصلاس باكو نعوضو ويوضو دلدلو شمال بيهو قصواتون بيا هاي هذا عيال شاق على استعجال تدخل ما عبيني ويا باب كنت كنت تبص عليه ما أنت كيد كي وين وصل ما ينافر تي تاجي وهو رئي وحن دور إن حرق النوع شرطه نصدق هذا طمنا وانو بلعب دونا ما كفون حرق النوع شرطه هاي وحنا أرنت في السين وسارد خيرات كبيرة يوم خالد بيها عدو ما هي من وهاوشي حس بيها غي عضو كبل قادر إن ظهر مركز الكش غيسار هي كميت هاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بيو وبشارع البيئة دولة كف رسالة كانوا مهم بويين ذلك منع هالكي وجوه الرئيسي هرجيسي يا مدحويني يو برعبة مشارع بدن بالقف ليه وحنا صدوق الدبلوم الفن وحنا شارع إسبانو كلينو نكلا عداني وقف فاهيو بيئة مدحويني مشارع البيو وحويه ومشارع رنتي آذو بدن وحا كوبا حيا العقلة سدن مليون كبادن با مركا اللي يسوق ايو دالك العقل سدن مليون كبادن با كوبا حيسا ويعني بيونا وانولوشي وبلوغي مركا هالكا كان سيدة الشيغان ولحتانجي لابا أفر بعد ما يسترمي لابا عدمان لابا ان شاء الله تعالى ولا رايح ديك دونا ان شاء الله عداني كلمة كايزة بسم الله الرحمن الرحيم مدنا مدحويني سيدة وزور بوشيغي بيو دورت وانولوشي سوسايتي كستا أما أمد والبا هدي بيها كاها بيشو هرمركي دونو بلابا وحلو فانو وحا مالوغو صندوق هرمريت جمهورية دي سومالي لان وحي كاقب غادان ساوا بيها هرمريت قبل الله دو ودن قبل كم حاو جرى اللي بتاين بيها واوي بلادين تيدا ايه جنريترز ايه وجرى إلا هدافتمو إلا يبور منه صندوق هرمريت بيها ايه بسيا iyo magaalada Hargeysa maanta biyo balaadinteeda ay noqayno sanduuqa horumarinta lacagta 2 milyan ku dhawaada ayay maxaan marka runtii dadku waxay ilaahan cid kale siiyay maaha waa lacag jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay oo aan inagu runtii iyadoo aan ka wada tashayno madaxtooye ahaan iyo wasiir ahaan planning commission ku ay markay gaaraan 13 wasiir baa ka hadla baaya dadna sanduuqa waxa lagu saleeyaa waxaa laga soo leeyaa sidii baahiyaha soo yeeyay biyahana waa toogu weyn laga qayb galay ku soo dhawow madaxweynaha bismillaahir rahmaanir rahiim aadan ugu faraxsanahay inaan mashruucan qiimaha iyo qaala aan maanta halka ku furo waa mashruucyada muhiimka ah ee magaalada iyo dalka u baahan yihiin ilaahay waxaan ka baryaa inaan ku hayo qaar ka badan baa aynu u furi doono insha Allah taala aadan ugu faraxsanahay mashruucan furo waa maasantii madaxweyne dhagax dhigan waxa weeye labadii taangi ee cusba ee umidna jarmalka yahay halkan aan imi ka dhigaynaana waa banaanka weyna xirin militaryda waxaan jecelay midow madaxweyne deynaad noo dhagax dhigto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh afarna way dhamaadeen labana waa cusub yahay aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay midow madaxweyne inaad maanta noo madax dhigto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Burco ee uu ku guda jiray mashaariicahaasi dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhaweynaya isla markaana intii uu maraya wadooyinka u tumayay sacab calanka Soomaaliland kuwaasoo kaga qayb qaadanayay taageerada ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba mashaariicaasi horumarneen ee uu ka hirgeliyay magaaladaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Siilaan markii uu soo dhameeyay mashaariicaasi kala duwan ee uu qaarna dhagax dhigay qaarna uu xadhiga ka jaray waxa uu sidoo kale xadhiga ka jaray dhismo ballaadhan oo loo hirgeliyay ururka qaranka ee NAW ee magaalada Burco iyo naadiga akhristayaasha ee halkaan ee magaaladaasi madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii uu xadhiga ka jaray dhismahaasi cusub waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyay gobolka Togdheer iyo naadiga akhriska iyo naadiga qoraalka iyo akhriska waxaan ku soo dhaweynayaa maayirka Burco Maxamed Yuusuf Abdiraxmaan soo dhaweeyay markii loo aragnay baahida labada section oo aad u muhiim ah haysta oo ururka qaranka NAW ay ku jireen xafiis kamida wasaaradda deegaanka oo imika la duminayo markaan aragnay dhalinyarada ku mashquulsan akhriska iyo qoraalka iyo horumarka degmada iyo gobolka ee la yiraahdo Halkaraan oo iyaguna guri karaaho nishi cibilayahay ku jira waxaanu garanay hadii aan nahay dawladda hoose degmada Burco hantida intan leegin aan u horo oo aan u dhisno labada section oo qiimo ballaaran noogu fadhiya hadii aan nahay gobolka Togdheer iyo hadii aan nahay degmada Burco waa guri aad u qiimo badan sida aad arkaysaan lacag badan badan noo ku baxday wuxuu ka kooban yahay laba hool oo waaweyn iyo saddex xafiis iyo dhulkii lagu meelinayay iyo maqasaladii iyo masquulihii ayuu ka kooban yahay barxadda inta leeg dhulkana waa dhul dhanguud ah oo ay bixisay dawladda hoose degmada Burco sida awgeed madaxweynaha waxaan halkan maanta idin keenay ina aragtaan labada section ee ugu badan qaranka Soomaaliland oo ah dhalinyarada iyo haweenka sidaan ula shaqeynay hadii aan nahay dawladda hoose degmada Burco
وحان إذن كرتينا إن النوجن دعيسان إلهي سبحانه وتعالى وكدق قريجي لغو برارو أو برواقله أو لغو برارون إلهي كدق سبحانه وتعالى من حوين أهان أذكر دعيسه أدي أدب ما هسنتين إني كنا وحن كسر دوينا قدوميها قبل كتقدر محمد موسى ما أنت واحد من خياتك هاي سجال وطوع إن رجح صورني واحد من خياتك هاي أفر تانجي أو دمالي أو حرق كترتي واحد من خياتك هاي كوي أدرى حرق تي وسجد محالة تانجي أو يرى محوها أنه هذا بلا منه أدرى حرق تي هذا واحد من شوقنا وحرمتي ناو إسلام مركانا نادق آخرسكا يا قرالكا وحي نوضن بايا حدي آي نهليلي كرو لحية طبان قري وعن بوليس كود سني وحال كان قيبت الدبدي دا رنتي انتي هارا عاد انتي قول كانو عن شوائد هو حريقة كتشرتي يا انتي عاد مدح لك تيبا ما انت وحنو مرانا يا برعوه كم وغطا برعو بيها يا سيدي الرواية دا كل دي ان قولة دا المهوة صوران يو تيم يو جوان يو تيم كيسو خنتي بيها وحا هدي اي هل دينا لحماتو اما هل مشين حماتو قيبت لن او برعان بيها بيشرين ما انت افرتا قيبا ينولا مالي لابنا وادق احلقتي خنتي كو كرانا وينوصو صلاة اي شيء مهوة قولة وكالة بيو waxay noqsoonahay burco gudaheega waxaanu ku sii waxaanu sii kordhin doonaa ugu yaraan dariiqii oog ahaa sida ay halka riwaayada ay nooga jilayeen maanta waxa lagu hoos akhrisanayaa buugaagta oo muxuu ahaa dayrtu ku hoos akhrisan kara ayaama ka horra tuugta laga baqan jiro marka ay xilliyada dambe noqoto dadku ma mari karayna runtii burco madaxweyne way midaysan tahay فنانين تدوا في سيو كريدي على نص مين يعني يهستي ونوق علي هنا ولا ديره عبد الرحمن أحمد علي أي هذا روح عنك يهست قاضي يا لكن نوع قاضي عبد الرحمن تو ماذا بدنا ماذا حوينه وحنو كوسو دويننا إم كنا كوسي سقوطينا مقال هذا برهو قبل كأذن الله تاي tilmaamaha iyo tusaalooyinkaaga waan ku dhaqmaynaa wixii tabartayda waxaan doonaynaa in ku dadaalano wax ka qabano labadgeynayada wax ka qabano dadka isku dalinana walaalaynaa intii akraanka iyaga dhalinta isku geyno ayaan isku day doonaa intii tabartayda ah haddii la yiraahdo waxaan ku soo guriga haweenka qaranka Soomaaliland gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad noogu sharafay maanta inaad soo booqato aqalkii noo furto مدن ماذا حوين وحنا عادي يا دكتور مهدنا قينا قرار قبل كتقدر دورة دهوسة ما دام نقول لك روح بقى قبل إنه خد دام بنادو دورنا مدن ماذا حوين عاد بشرف نقطة نقص بوقتها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا دكتور حسنا هاي مشاريع ذيك الجدسن ما رحولو ما أنت بقى حد جاي أهم شيء سجال ودو أي هذا برصة كشافي سجال ودو أي رحولو برعوض بقى حد جاي waa hormar aad u weyn waxaan u mahadcelinayaa dawladda hoose oo iyaduna runtii wax qabad aad u fara badan sameysay waxaan kale u mahadcelinayaa dawladda hoose iyo maamulka oo taageero siiya isbitaalka guud ee Burco waxaan uga mahadcelinayaa sida uu sheegay Abwaan Sooran waxa wasaaradda caafimaadku ku soo kordhisay isbitaalka Burco program bilaash ka dhigaya dhalmada dumarka haddii caadi u dhalayaan iyo haddii la qalayo waa bilaash daawadu waa bilaash qalliinku waa bilaash dhalista caadiga u dhalayaan waa bilaash baaritaanada lagu sameeyo waa bilaash waxaan programkaas waa program loogu talagalay inuu yareeyo muraaca dhimashada hooyada iyo dhallaanka inuu yareeyo waxaan u soo jeedinayaa dumarka ama haweenka reer Togdheer guud ahaan inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas programkaas bilaashka lacag lagama rabo
داود هو بلاش دلست هو بلاش قلين هو بلاش كفى يدريسه وحنا رواينا ممكن نقول ما هذا عليو مرودك هو قرنك آمن ورس ورنتي هذه هذا نقطة عجرتها سيد لويرين لها أمك عبد مرك أتمنى يدنا نقول ما هذا عليا هذه أتبع ما سنتين السلام عليكم وحنا هذه هذا نقول فرح سنة هاي هرو مركا ودكينا كصعدة هذه أدنى مدحوينه إن النهر في هروم أنا قم هذا نقدنا هاي إلهي عمر جاء هالرجو إن فنتي هروم مركا هذا قبل كل شيء جاي قبل كسيو كصعدة سنين ودوكسونة هل كانوا مدحوينه مرة مركز تبا ملك السبا وحل بيجا يا دجح أما وحل فرع يا وحي لقبتي وإلهي مهدي إن ساكا وزرد وحبر الشدو إن وحي هل كان كوري تشيني سايدنا بابور في كورميركا فوالله ذا باريغا إذن البيت كان كوري نانلو كوري جندونا بابور halkan saaka waxaan inagu soo kormeeray tababar u socda ilaa 420 macallin oo macallimiintii dugsiyada hoose dhaxa oo halka tababar uga socdo loo bilood waxa kaloon runtii ku guuleysanay in waxbarashadii Soomaaliland haday tahay iskuulada private ka ama gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaba aan waqtigoogii midayno oon halkan uga faa'iideysanayo in iskuulada ay bilaabmi doonaan bisha sagaalaad kowdeeda ardayduna sanadkii laba bilood oo fasaxa weyn ay yeelan doonto awal habqan baa loo geli jiray iskuulada oo qaar baa bisha tobnaad bilaabi jiray qaar baa bisha sideedaad bilaabi jiray qaar baa toddobaadba iyagoo lixaad sii dayaadaba toddobaad bilaabi jiray tusaale ahaan waxay jiray iskuulo fasaxay 25-kii bishii July ardaydiina rabay inay galaan iskuulada hadana 8-da bisha August waxa weeye waa waqti ka yar ee bil ama 20 cisha ay doonayaan fasaxay ka dhigaan ardayduna hadduu fasax waayo waxa weeyaan waxbarashadiisa ma noqon xabsi bay ku noqonayaan iskuulku marka sidii bergi hore aan ku dhaqmi jirayno inaan iskuulada ino fahanino insha Allah ku dadaalay min manhaj manhajkii sidii waxaan uga qaban lahayn iyadana hawsheedii waa ku jirnaa inkastoo u baahan yahay dhaqaale far badan haddana hadda bilowga ku jira aad iyo aad baan nagu mahadnaqayaa bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha iyo waqtigiisa dhammaan shacabka reer Burco iyo madaxdooda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan aad iyo aad ka mahadnaqaynaa reer Burco soo dhaweynta aad iyo aad u wacan mara haddee intii kulmiyo jiray waana soo dhaweynaysee laakiin tii saaka raaraa baa ku jirtay dheeraada aad iyo aad baa u mahadsantay inta aad aha gudoomiyaal waxaa xaqiiqaa in xukuumadda kulmiye ee maanta joogta ay sjantii sare u dambaysay dalkan ka hirgelisay waxqabad horumar oo fara badan oo la soo wakirsay waa dabeecadda bini aadmiga inuu horumar sameeyo waagii beryaba bil walba sanad walba hase yeeshee horumarka bini aadmigu sameynayaa waxay ku xidhan tahay oo saameeya hadba hogaaminta joogta iyo madax dadka hogaaminaysa horumarka Soomaaliland gaadhay 5 sano u dambeeyey waxa uu ku yimid oo ku caddaa fikirkii iyo barnaamijkii ku qoraa xisbiga kulmiye barnaamijkii uu ku galay ololaha iyo fariintii guddoomiyihii waqtigaas ee xisbiga kulmiye oo hadda madaxweynaha ay ummadda u soo bandhigeen ee idinkuna ku doorateen inkastoo dalka uu gaaray oo dalku ka wada mahadsheegaya horumarka uu wada gaaray haddana Burco dhowr qodob bay isweydiinaysaa Burco waxay isweydiinaysaa xukuumadda kulmiye maxay buuxi weyday kaalintii cusbitaalka Burco ee ay ka baxday MSF hadday xukuumaddu yar ilowdeen maxay isbuu xusin waayay waxaa shaqo qabsatay Burco Burco waxay leedahay talo Burco maxaa loogu risoo ay airport caalami oo diyaarad ku soo degaan
ما دام أيلاد هاي قرب تشوق وقبضا تلو أنت أنا محاكمي برعوا حس ودينا يسا محي سيرد برعوا نقوي دسي هاجر تي هاي توقوين جيجا سومالي أردن أرتلا برعوا وحي ترسانا يسا إيه حزب كلمية يهو جان كيسا يوم يحولا ما تشوق حي كيسا يقدوم يهو ذبا أي ستات سنة معارضة هاي الهير يهو بلا قرب تشوق تي أرتلا مركلا محي دعوينا سؤال شاهد نسأل وجهه برعوا حلارة هاي حرب عشرة سوالف ولا هذا سو تريده هو وحليدي قريب يعني كه وحقيب يا أما ولا قاضي أما يسقى قط قلت برعوا حال شيء يا أفرتي من الحويرة أصوم مريض سمال لان سد حوار برعها محمد حاج فرع قال روح ويني محمد حوار علي برع أحمد سلاي أنا برع يا مركز هذا ما ده حد يهشين صدقه يا دكتور أنا سك قطان وكو كلا وحلو بي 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 ويوكو بمبيسان وحياتها محمد waxaan u sheegaynaa buu amaan aan leeyahay kulmiye xukuumadiisu laakiin taa dib baro diniga noo kuwa kale xeerkaas aadiga aya insha Allah waana la sameyn doona buraynta ka gudbo wax qabadka maanta kulmiye xagu taagan yahay xukuumad maxay ku fikirayaan maanta waxaan joognaa war marxalad kale guud ah oo shantii hore dhamaadeen waxaan ka fikirayaa hadii kulmiye aan leeyahay xukuumadiisa shanta sano soo socda maxaa qaban doontaan maxaa soo wadi doona taa hadaan dhowr qodob ka taabto maxay mudan tahay shan sano soo socda 2019 hadii Ilaahay na gaarsiiyo kulmiye wuxuu qorsheynayaa shan sano dambe inuu mudanta siiyo shaqalaanta oo sidoo kale saaraya ilaa xisbiyadu wuxuu baska balan qaadanayaa wabi aan soo rogna jeer aan u keenay buuraha laakiin barnaamijka kulmiye prior season idin sheegay shan sano soo socda si shaqalaanta looga baxo xisbiga kulmiye wuxuu iyo xukuumadu waxay bariyaha u dhawday oo oday ku hoggaaminayaa madaxweynuhu oo sanadaha u dhawday inaanu hirgelino كوريدور كما بدا لي قنا ادي سبابا بربر كوريدور كان ان شاء الله عشان سنه سوس او لا سنه هو ريا مستي هو ريا وحن كو دياري انو هير غلو او ترين كو اسكو خدو بربر يا دري دوا او ود لامي هو كو عالم كان غاديس كولس مرا كير غشو او دكده بربر لا بلاريو او اي لاسمت دكده غوبلكا اي لا ترتنتو انت هو حدر سي شقلانته لو يريو حدي الى هاي هذا سنه او ريا amma laba sano soo socda waxaan ku dadaalaynaa oo qorsheysan in dalku u helo electricity shaban oo halka maanta unitki dollarka yahay noqoto wax soo jeer leerkaas maanta wajaha u taagan yahay waxa uu haray waa soo gudbitiisa qura marka leer laara maxaa ku rigaaya warshadeyntii marka leer iyo biyo laara ay warshad u hirgala ee tan markaas dadku shaqaalaha ka baxaa oo shaqo sameeyaa halka leerka jaban keenay waxa ku xiga warshadii oo nuu qaybinaa saddex qaybood warshada xuseeyo xoola iyo waxa ka soo baxa warshado yar yar oo qaabilsan beeraha iyo wax ka soo baxa oo beeraha dhulka ku haboon si banka wajalo kale laga soo saaro cuntada ka soo bax jirtay iyo qaybta saxda oo noqonaysa badda iyo khayraadkeeda warshadii la xidhiidhiyay shan sano waxa uu qorsheysan kubiye barajigiisa tahay tacliinta iyo caafimaadka meel waxba maraya waa badan jaamacadii isbitaalada badan private trouble shan sano waxa lagu dayaalay doonaa hadii Ilaahay raado in la tayeeyo tacliinta iyo caafimaadka inaan caalamka u yigeyno aqoon dad xirfad leh xirfadlayaal caafimaad xirfadlayaal maaratay technology-ga xirfadlayaal dhismo in aqoonta iyo dhalinyaradeenu hadii Ilaahay raado ay taakaba si kuwa loo hirgeliyo priority cross la hadu hayay in dadka Soomaaliland la mideeyo nabadgelyada si xoojiyo is-aaminkooda la si xoojiyo wax wada laashada la si xoojiyo inay shuraako noqdaan ka boorama jooga ka seelac jooga iyo ka dhahar jooga iyo kalaas aalo jooga inay shirkad yeeshaan oo is aaminaan oo wax isku darsadaan oo aanu ka baxno qoqobka ayaa noo qorsheysan waxa soo dhigna ku yirgelaya marka aan taas soo koobay fishigeeyo hore waxba ku sii dheeraan maayo cid baan joognaa program hoodina akhri maayo hal qodob baan ku soo koobay burco waxay aan ku ciyaara burco kubada cagta heerka kooda ka jirtay barigii hore ee gobolada dhan loo ciyaar jiray ilaa qolada ay kala guuray burca laba goor bay kaalinta labaad soo taagtay oo marna kismaayo dirqii rasuulullah koobka qaaday marna marka waa waayay waayay dhalinyarada garar mayse harta burca kubada aan ku ahayd sanadkan ciyaarta wareega imka socda Soomaaliland waxa isku soo baxay doora saafiraayo suurtagal ah oo muuqata ishaaro laba tiim oo reer burca ayaa finalka soo taagi doona labada tiim waa kooma tiim kulmiya la raa kabtankoodu waa Siraayo tiim noo waa wadaniyo kabtankoodu waa Erro
مركه وحال الله برعون فانا خواص من النهايه انه برعاي ناس وحراقه كل حدانا كميه نهايه سيدي مارنتي لو دبال دغيه اي سو غودن حسب ودان ان كشغي انا غرو كان سي جوغنا حدانا كميه نهايه واي ارغنا وان نهايه حراقنا وان نغعب عيار حسن او حرغله ايانو غلي دونا حدانا كميه نهايه وداني كل وحن سو ترسنا غولش برعو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته فردير او مدحوينها يو وفتيسو اي هرجيسا كغا سو كعتيمن او لوغو مريي غوبلدا بريغا جمهوريه سومالي لان غارahan انت اي خريريسو ودادا ادق اي دسمه دو سخدو اي عيري غابو يو غوبل كسو وحانا ساعدة دبدود سوكا بكبوبة يسفر كان دير ادينا عباريقا ومدحوينوه كسو مري مددا تطمد عشاء حرير كا او هبين نمو ساق بحاء إلا سيحضو صلاةنا لك عمو ياني عان نسوشالهين تطمد عشاء با سفر كان دير محا كسو بحاي او قار كو صحافتا هي اي قريين baan doonayaa inaan tafsiir ka bixino safarka uu jeedadiisa qofka fahamsan ayaa garan karaa waxa ka soo baxayna ujeedada safarku markii hore kamay duwaneen safaradii dhaadheeraa ee uu madaxweynuhu dalka oo dhan hore ugu soo maray 5 sanadood gudahood oo tiraba qaar koodna uu xeebta dalka oo dhan maray min laas qoray إلا يلو يعطو قار كودنو مري حدود دير إيه إنو يتوبيا لنلين هاي لولكا تيتسان إيه سومالي لادو دان يدقموين كودو دان مركو الرئيسين ومري برتماها دالكا دقموين كويا لو دان سيدانا وكو أركي دمان جموريت سومالي لادو دان والاقا يابا إنه ودادو جيس مرتاي مر إيه تولوين كاميدا لكن ما تشرتو دقما اي كرام مرتاي ومدحوينا جمهورية الصومالي لان آنو شطا سنو كذيه دا عجيس اسكتاكي او طلق قطالة وحانا كمتاي قدش حلالك او قدن ايو اي تستورغا اي مسؤولية مدحويني نمدو اي فرطاي او ويساقنا التامير كيسو سيي انو حل كاسي سيبادو كتو مدحوينو دل كيسا سواركو او دل كيسا سواركو oo waxa ay dawladnimadiisa tartay soo arko oo baahida marka ay tabanayaan soo arko waa mid ka mid ah xilalkiisa dastuurka u jeedada safarkuna taase waxa ka soo baxay wax lagu tiirsado waxa ka soo baxay madaxweynaha oo soo arkay inay baaqiisi iyo awoodiisi dhaqaale iyo xuduudiisi dhaqaale ee uu xafiiskiisa iyo madaxtooyadiisu ay ku fuliyeen uguna bareereen dhismaha wadada ceer gaabo inay wadadii ceer gaabo hirgashay oo ay socotay inaannu halkii 5 saacadood loo socon jiray saacad iyo rubuc soconay waa marka laga dhaqaaqo ceelafween ee la tago ceer gaabo waxa uu soo arkay labadii wado oo isgarab yaala wadadii adkayd ee qalaalay iyo wadadii uu ku guuleystay 5 sano gudaheeda inuu baqaajiyo oo la suurta galnaay tahay muddada imika sanadka iyo xoogaaga ee uu xilka imika korodsimada inay wadadaasi ku dhamaato sida ay injineeradu u sheegeen madaxweynaha isaguna uu diyaarka u yahay inuu awoodi la daba taagnaado wax lagu farxa weeye oo muwaadinka wanaagsan ku farxo madaxweynuhu inta u dhaxaysa wuxuu soo arkay kalsoonida uu shacabkiisu ku qabo kalsoonida uu shacabkiisu ku qabo iyo sida ay u soo dhaweeyeen oo ah wax qiimo leh oo ah wax isagana sii dhiirigelinaya dad kale iyo hun cusub gelinaya wax fudud maaha waxaan kaloo ku faraxsanahay mahadnaqayaanugu shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee suurto geliyey qorshaha iyagii ahaa inuu istuudiyaha burco dhaqaaqo oo ay burco un maalin laga maqlo iyadoo la leeyahay waa hebel hebel oo warka idinka soo dirayay magaalada Burco waana daawateen.
سفر كمل حوينا أيه كسر بعضه وأنتم من حوينا وتشوقي أيه بعضه تاسنا سفر كمل حوينا أيه كسر بعضه ما تيجي إذا عطي بقائس تبرع قران كاي وحقائس تاني إذا عطى إفهم تاني أرجيس لقوله جستو أمد لا مدا أقوله جستو تبرع كده إذا وحقائس تاني استوديو تيفيجا المعنى وحقائس تان أنت أرجيس تالا إن لك ببرع قائس تان ولي بسوران يجوا بديرتي وأرجيس بقول كفنانة توجا وودجمان وودجمان الرك في ضد ما waxaan doonayaa inaan inta kaga baxo waxaan sheegayaa oo kale dalkeena abaara ka dhacay qaybo kamida gaar ahaan wqooyiga Hargeysa iyo galbeedka gobolka Awdal oo dhan gobolka Sanaal iyo gobolka Gabiile gobol aan Ceelafweyn iyo Hulul agagaarkeeda intaana way jiraan gobolada dhinaca bariga sidaa ee Soolna degmo deegaana ahna way qeyradu way jirtaa iyaduna dammaantood madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shalay ayuu amar bixiyay weynu sii deynay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka biyaha oo ka sii horeeya baa ka wada shaqeynaya dadka biyadaamiskaas wala gaarsiiyo waxaan idiin sheegayaa isla shalay markuu amarkaasi baxay ee aynu ducaynay Gabiile xalay roob baa maasiyay haa Gabiile uu ka daay marka dhulka qaar waxaa looga yaqaanaa karan dhulka qaarna waa dayr ilaahay labadaas aanu filaynaaye ilaahay sacab ayaa laga dhargaa bixinta ilaahay baa lagu dhargaaye roobkaana inuu ilaahay noo wanaajiyo oo bar iyo galbeed ba roob fiican la helo baynu rajaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ee mashaariicda burco loo qabtay waxa hadii jeer laga yaabaa dadka qaarkii inuu cabiro ee waxba naga dhiman maaha waxba looma qaban waxaan doonayaa inaan muujiyo in burco wax weyn loo qabtay oo burco shantii sanadood ee madaxweynuhu oo madaxweynaha ayaa doorateen ayaa codkiina siiseen inuu wax weyn idin qabtay oo aan hore loo qaban waxa laga yaabaa inaanay idin tirsanayn oo ay aayar idin ku siibatay marka haddaan dee maamulka joogaa sheegin anaga sheegan waxa ma dhaliilayo bada saafka iyo meyrka laakiinse waxaan isleeyahay aad bay waxa dhagahay ugu badanaysay burco maxaa loo qabtay qaarkoodu laamiga naga lahaa de muusana waa arkiisay inuu iminka gacan kuga badbaa sidii looga badiyay Hargeysa wuxu qabatay iyo madaxweynaha idin kaale madaxweynaha lama kala lahayn madaxweynuhu meel kasta ka dhashay maalintu madaxweyne noqday buu dadka u dhaxeeyay dalkana u wada dhaartay marka waxa weeye qof waliba oo Soomaaliland inuu ku dhaatabo xaq u leeyahay cid gaar ku dhaadan mayso burco gaar ugu dhaadan mayso waxaan bilaabayaa halkeenu joogno haweenka iyo dhalinyarada haweenka iyo dhalinyarada iyo halkeenu joogno loo dhisa haday tahay ururkii haweenkeena oo gurgan loo dhisay iyo qaybta loo dhisay library-ga ee waxa weeye halkaraa dhalinyarada madaxweynuhu isagoo eegaya dhalinyarada iyo haweenku mudnaanta ay ku leeyeen bulshada iyo qiimaha ay ku leeyeen qaranka ayuu amray in loo dhiso waana loo dhisa waxa laga yaabaa dadka qaarkii oo qalad fahmo dawladda oo saadisay tan aad dhisay waxa la leeyahay wixii la dhisay waxay ku socdaan barnaamijkii iyo siyaasadii madaxweynaha halka hadii loo dhisay dhalinyarada ma tan oo kaliya maya garoonka macruufka ee waxa weeye kubadda cagta ee alamse loogu magac daray alamse stadium loogu magac daray madaxweynuhu markii uu talada la wareegayba waxa garoonkii koobaad uu dhiso ayaartii koobaadna waa lagu qabtay dalko dhan lagaga qayb galay soo sidaa ma yahayn waaye dhalinyarada iyo haweenku yacni ma aha marya laba toona ee madaxweynuhu isagoo daymoonaya kalma kaalinta ay ku leeyeen bulshada ayuu talabooyin ka qaaday wadooyinka waa tiimka la sheegayaan soo maray wadooyinka saaka waxaanu soo dhagax dhignay 10 kilometer oo magaalada gudaheeda sidoo kale 6 kilometer oo wax yar la oo horu dhamaaday ayaa iyaguna horu dhamaaday kuma jiraan waxa ay gaarka u qabatay ama GBLG laga bixiyay ee dawladda hoose gaarka u qabatay laakiinse waa inta dawladda hoose ee dawladda dhexe ay qabteen ee dawladda dhexe gacan mugle ka geysatay hadaanay uba badnayn 16 kilometer magaalada gudaheeda waxa loogu talagalay burco inay wada laami noqoto laamiyadu isjeelaan Mustafa waana arkaysaano insha Allah taala inta la sameeyayna way muuqataa
انت الله سبيني يعني ان شاء الله هو الله سبيني ما ها هو بدها وكلية ما ها وحلا سبيني يا وده ما لقى لقيه هذا خارجي أنا نوترين وده ده داري إيش كحد الدون تهر جيسي يبرعه يود وين أسيم أنت وده يود وين الله يقانه وحوي وحنو كبله وني برعه وحوي ما كان لقى إلا هذا وحي سوتشرتا تضوية طن كيلومتر بعد سجدي من عرها كاودي يوجد عديه يعني يوجد عدا إلا دم يستره وأن دامر لهين تضوية طن كيلومتر بعد كده من قارن كي أن نسيد برشيد ويديني لي وأنا جي مرة بدل حسي أنتي هراء بلاوجي أي دولة دهوسك جيستي يوح هذا كوبن مو يعني شن يصدق كم بعدين سو قالي ودوي إنك يوح كلا شيء أنا يورنا يوح وحاسانو بحنا وأنا ركي هرك قار كيوله وده دود وين محلو داي وده دود وين يدي كالي دي سو قال عقدي كان انت يدي قبلنا انك تكلنا كهر المينا واذلا دم يسترينا لكن سلعكتي هلا كانوا قيبتي نير هير برعية هير ودونا ويسوتا قو قيبتي نبالي دي كدوني واو دبرعا واو دبرعا الله سمعين ايو وحا قرشاها كتيرة بريجكا لابد بريجة برعو سبيشال بريجكا نو لقا عودو وحوي بريجكي هوري ولقا عودو ينو وحيالا قادي قرشي سيبا نقليني لح مليني يبارد laga soo qaado wadada sheekh labada bridge ila laas aano ayaan ugu waydiinay dunida oo u hayna oo u diyaarsan insha Allah ta'ala aan rajaynaynaa in soo fusho waaqteen madarko inkastoo mar aan reer burco wali ila uu arko inay diyaarkii diyaaradu ka duulayaan ku dagayaan hadana wax weyn baa laga qabtay waananu garwaaqsanayna hana loo dhameystir hadii la yaahdo wax weyn baa imanka laga qabtay hanolo dhameystiro oo dhabii diyaaradu ku dagaysay hal sameeyo waa garwaaqsanayna waana ku jirtaa qorshihii ba gacanta lagu haya waxa arki doonta insha Allah ta'ala iyada wax badan laga qabtay hadaan la dhameystirin dhaqso loo dhameystirin waa qorshe ballaaran oo been idin sheegmayno oranayno maalin iyo laba iyo bil iyo saddex buu ku dhamaanaya laakiin se waxaanu qorsheynay in madarka burco la dhameystiro insha Allah ta'ala wax weyna waa laga qabanaya waana arki doonta insha Allah ta'ala mala waxan aadinaan horeysiyade lacagtii gimbaartay inuu la ala cali jiray saacabada ku qaadi jiray aad ka balbalaadnay waa tii maalintii koowaad oo madaxweynuhu ka bedelay dadka qaarkii waxa ay qalad u fahmeen lacagtii gimbaartay inay qalad ka fahmeen oo yahadaan mashruuc maaha waa mashruucii ugu weynaa dalka laga qabto lacag 3 milyan oo dollar ayaa dab la surayo inta la soo ururiyay maaha yaani lama bedelin dadka qaarkii ba bedelka moodi in la bedelin lama bedelin lacagtii la idin ka soo ururiyay daaq way haydo halka waati garoonka lagu gubay ilaa ciidamada tafaacsan oo waxdaba lagu maqabsan 3 milyan oo dollar lacag ah ayaa ayar inta la soo ururiyay burca la galiyay tii taaleena la ururiyo dab lagu qabto waa wax weyn oo burca loo qabtay waxa waqtigii hadda meel ka akhri ma yahay intan xasuustay ma intan taaganahay ee waxa weeye waxa waqtigii kawaanka weyn burco oo malaayinku ku baxday koona magaalada ku yaala ee la dhisay madaxweynaha waxa dhiga ka jiray waxa arkayseen iminka hadda iyadoo madaxweynuhu afar taangiyo waaweyn oo furay burco ninkii garanaya uu garanaya laba ilaahan jirtay iminkana afar baanu dhisnay laba kalena waanu dhagax dhigan biyaha iyadoo la xoojinayaba madaxweynuhu tawaangidana loo sameeyay waa tawaangidii biyaha qaybinaysay ee u hawl yaraynaysay bulshada kaydinaysay u kaydinaysay sidoo kalena ceelal wixii loo baahnaa waa laga qoday magaalada gudaheeda aan ka hadlaya ee markii la qiyaasay loo baahnaa inta la qoday ayaa hadda qeyladan ugu soo dhacaysay hadda waxay ahayd markii waxa weeye qasabadii meel walba la geeyay kuwii private ka baysay soo gaadheen in naga joojiyo qasabada dawladda aniga layga soo dacwoodo dacwood mariya laba layga soo gaadhe marka burco biyihii halkaas ay ka maraysaa marka biyihii wax weyn baa laga qabtay biyuhuna waa halbowli waxa ogtihii dad ismaha quruxda badan ee madaxtooyadee kii daahar geysa uu eege ee aa aragteen aan cidina dafireyn ee madaxweynuhu saaka ka soo baxay ee quruxda badan baa arkaysa ee waa aragteeno intii dhismahaasu la dhisay baa madaxweynuhu marba ku soo noqnoqday mala waa marka afraad ama shanaad uu bidii yimaado waydiinka arkay rag baaba yiri war dadkiiba madaxweynuhu uu ka baxayo sidii ugu soo noqnoqday madaxweynuhu ba qeyla dheer baaba laga bixiyay waxa ogtihii iskuulka dhagoolayaashii dadka waxa weeye special needs ka ama dadka baahida gaar ka qaba iskuulkana waa loo sameeyay waxa weeye waxaanu qaybinay baaskeelada kuwa curyaaminta iyo kombiyuutaro
kuwa dhagoolayaasha loo qaybiyay marka daryeelka iyadoo leegay bulshada inta nugul ayaa madaxweynuhu wax ka qabtay intaas oo kaliya ma aha iyadoo daryeelka leegay bulshada inta nugul 250 guri ayaa xadhiga laga jaray oo ay danyartu gasho iminkana maanta 16 guri oo ay la wareegi doonaan booliisku oo ay gali doonaan oo lagaga soo rari doono loogu talagalay booliiska ku jira meelaha dowladda in lagu baneeyo ayaa maanta xadhiga laga jaraya marka dadka danyartan qabsan karayna waa wax weyn baa laga qabtay wax weyn ayaa laga qabtay laydkii uu madaxweynuhu maanta xadhiga ka jaray ee solar systemka ee ku wareegaya burco ee laga bilaabo wadada dheer ee ku wareegtay caanka ee hore ee macruufka ah ee horumarta daalo ee marta cawaala suqaar ee xagga kale af gooya ee ku soo dhacda maqaaxida caanka ee quruf quruf loo dhin jiray ee isku soo wareegtay isku xidhantay laaban wadadana waa la dhisoo waatay horu sheegay laydkiina waa lagu xidha marka laydkiina waa taasoo horumar badan baa laga sameeyey horumar aad u ballaadhan baa laga sameeyey xagga xoolaha wax weyn baa laga qabtay waa ogtihiin in meesha la yaahdo waxa weeye aroori loogu talagalay lacag ilaa $3 million oo dollara iyo maqaan 2 million tahay haddaan iska hubiyo loogu talagalay in laga hubinayo oo laga horumarinayo xoolaha in ay helaan meelo gaaro oo xanaanaynta xoolaha iyo diyaarintooda intaan iibka loo qaadin lagu sameeyo dadka qaarkii wuxuu xusaa xoolihii burco iyo sayladii burco ama dadka qaar baa ignoor gareeyo mooda xoolaha marka berbero lagu wada cashuuro inaan xoolihii burco jirin marka assessmentkii la eega u dambeeyey waxaa la cadeeyey in $3 million oo neef ka degeen $14 million ee dhoofay ay burco ka daadegeen wax soo maray wax burco ka tegey ay burco ka daadegeen $1 million ay inta kale ka yimaadeen marka iyadoo taa la eegayo ayaa la sameeyey meel lagu sii nasiiyo xoolaha oo lagu diyaariyo intaan dhoofka loo diyaarin sidoo kalena waxa la sameeyey intaasoo meelood oo ah xanaana xoolooyin oo xoolaha lagu daryeelayo oo lagu caafimaadinayo iyo gaadiid wareegaya oo aan filaya inay ilaa 4 team yihiin inta burco hareeraheeda ku hareeraysan ee waxa weeye loogu talagalay inay daryeelka gaadhsiiyaan oo ku gaadhsiiyaan si mobile loo wareegayo waxaan xusayaa runtii beer oo laga sameeyey iyo horumarinta beeraha qaybta laga geeyey oo beer oo laga sameeyey mashruuc fiican laga sameeyey waxa weeye la horumariyey xaggii beeraha demala waan ilaawey oo qur-aankii iyo warfaafintii iminka uu sheegay cukusi iyo qur-aankan baxay 24 saac baxa ayaa dadka la wadaagtaan iyo waxbarashada bilaashka laga dhigaa dadka la wadaagtaan dee dhammayn karma intaasaan kaga tegayba maatantii maraxad weyn bay iteenaan maanta halkan aan joogno arrinteennaaw iyo mashruucan halka ka socda waa mid lagu faano waa mid insha allahu tacaala qabashadiisa iyo waxtarka sare ummadiiyo dalkaba dafti iyo dalkaba danba waxaanu halkan aan u joognaa inaanu mashaariic furo mashaariic badan baan furay wixii burca laga qabtay waa timika wasaaradu sharxayeen waxa loo qabtay iyo waxa laga qaban doonaa mar kasta in kastaba ha la qabtee in kasii badanna waa loo qaban doonaa insha allahu tacaala mar walba dalka iyo dadka annagaa madax u ah annagaa xilkoodana saaran yahay waajibkii xilkaana saaranna waanu ka soo baxaynaa insha allahu tacaala ilaan ugu nala qaban doonaa dadweynahayaga iyo dadkaygana waanu la kaashan doonaa marka waxaan jecelahay inaanu markaan soo wareegnay saaka ilaa maanta ilaa intaanu nimid mar walba dadweynuhu si fiican fiican bay noosoo dhoweynayeen baayooda way noo sheegayeen wixii ay marba tabanaya way noo sheegay waanu ka wareeganay odayaasha waa aragnay waxgaradka waa aragnay annaguna waxaanu kala hadhaynay waxaanu kala xisteennaa ma jirto waynu wada shaqayn doonaa waynu wada hawlgeli doonaa ilaah baynu la kaashanaynaa nafteennaynu aaminaynaa dalkeennaynu aaminaynaa dadkeennaynu aaminaynaa shaqaiyo hawl wanaagsan nagaga wada dhacaysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ba sakiwaysi akhyaarta qiimaynta qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay waxaan intaasi ku soo gabagabayn doonaa xidhmo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ku eegnay safarkii madaxweynaha somalilan uu dhowaan ku tagay gobollada bariga ee somalilan barnaamijkana waxaanu ka diyaarinay gobolka togdheer
وفيلم غادستي عبد الله علي السعودي هبينتي اسكو بريتكي برامج كان محمد عقلي هادي يا احمد سكي داير حسن ريمانتي ميد كو دافيا برامج كان ديجي سمر كلا انتو كو كل ميدونو ميل كسو دافا دوني داد كجوغتان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Shut up.